maalinka qiyaamaha dadka waa la soo xashrin doonaa ayagoo cagaagan oo bilaa dhar ah oo kaba la'aan ah oo markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayagoo cagaagan kaba ma wataan dharna ma wataan qof walba baaradiisii baa ku taalla waa sidii lagu dhalay weeyaan markaasay caaisha tiri radi allaahu canha umalmu'miniin rag iyo dumar maalintaas maa laysdhex soconayaa haa waa laysdhex soconayaa qofku qofka kale muunan eegayn markaa buu nebigu yidhi yaa caaisha qofku qofka ag socda maalintaasi ma nin baa ma gabadh baa ma naag baa maba eegaya buu rasuulku yidhi hambigaa ma jiro buu yidhi hortiisa waxaa taalla naartii jahannama qof maanta waa adduunyo baritoola waa aakhiro weeyaan camalkaagaad la dhaadhacaysaa maxaad wadataa maxaan wataa anigu maanta ummulmuuminiin caaisha radi allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ayay tidhi yaa rasuul allah maalinka sara jooga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi konton kun oo sannadood markaabuu nebigu yidhi yaa caaisha qofka muuminka iimaan kale ee adduunyada dusheeda ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin waa loo fudaydin salaadda faradka intaad tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigay buu yidhi intaan tukana salaadii maqrib mise daqiiqo laba iyo toban daqiiqo saddex iyo toban daqiiqo muuminka iimaan kale ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay ee ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eega dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eega meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxay taraysa hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradeeda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya hadhowtoole mise waa hadal aakhiradeeda aan ku badbaadaayo dhaqaalahan bixinaayo ma dhaqaalo aakhiradeeda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bixinayaa oon ka qabsadaa intay goori goor tahay muuminku uu xisaabtamayaa muuminka adduunyada dusheeda ilaahay ku soo adeecee ku soo caabuday salaaddaa yaree faradka inta uu tukanayay in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa